gudoomiye waxa jirta markii xilka aad wareejisay 14kii Maarso laga soo bilaabay ilaa hadda shacabka Soomaalida inta badan waxay arkaan dhaliilo aad u jeedinayso dawladda Soomaaliya ma la dhigi kara dhaliilaha aad u jeedinayso dawladda waxa saldhig u ah inaan xil adan ka hin waqtigan dawladda maya dadku Soomaalidu ma fahamsan siyaasad dadkan ugu dadkan 77 waa dhalinyaro ya 77 shacabkaana waa dhalinyaro dhalinyaradaasna waxay dhasheen burburka dabadiis amad burburka markuu dhacayay ilmo yar yar bay ahay marka dawlad waligood ma arag nidaam xisbiyadeed iyo nidaam siyaasadeedna ma arag soma garan marka ayagu waxay la soo boodi ninkan xil buu rabaa war horta xil hadaan rabo xil wax iga xiga ma laho anigu xil mas'uul Soomaali baan u ahay xil waan raadsan karaa laakiin inaana xil rabin bad baa kugu daliil ah madaxweynuhu wasiir ku xigeen ma iga dhigay anoo maqan igama qaadin soma garan wuu ii yeeray wasiir ku xigeen baan kaa dhigi buu dhahay waan ka diiday kabacdi waan wada hadalnay safiir Washington baan kaa dhigi buu dhahay wax ka weyn miyaa jira safiir Washington Soomaali diidi jilaha ma jirin waan diiday ma rabin anigu in aan ka dhex shaqeeyo dowladdan ma rabin sababtu waa maxay waxaan arkay aniga habkan rabo inaan u shaqeeyo iyo aragtida igu jirta iyo daacadnimada igu jirta in ayna ku jirin baan arkay marka sidaas awgeed ayaan anigu waxaan go'aan iska gaaray in aanan dowladdan ka mid noqon madaxweynahana waan u sheegay oo ma rabaan erey dowladdan inaan xil ka qabto mana kuguma imaanahayo reerkaygaana kuguma anna kuguma imaanahayaan ku dhiray soo ma garan kuwishna marka waxaa weeye markaad gudaha ku jirtid oo dowladda ka mid tahay mase markaad banaanka joogtid markaad dowladda aad ku jirtid wixii dhaliil ah waxaad ku dhex sheegaysaa dowladda dhexdeeda prime ministerka u tagaysaa wasiirka qaabilsan baad u tagaysaa madaxweynaha u tagaysaa guddiga amnigaad ku dhex hadlaysaa wixii dhibaato jira waa sharci lama ogola inaad banaanka ka hadashid marba dowladda haddaad ku jirtid haddaad goosatid inaad banaanka ka hadashid waa inaad resign garaysaa oo ka baxdaa dowladda laakiin markaad banaanka dowladda ka noqotid shacab caadi aad noqotid aniga marka ra'yigayga iyo dhaliilahayga shacabka ayaan muujinaya dowladda ana xisbi baan samaystay xisbi baan sameeyey xisbigaas macnaheedu waxa waaye waxaan isu diyaarinayaa yoominal ayaan intay doontaa noqoto xisbigaas inuu xukunka qabto soo ma garan dhaliilaha berito annaka waan ku qabsan karaa marka dhaliil markaan aragno marka shacabkii kama hadlahay ma ayaqaano mas-uuliyaddiiba ma garanahayo waan sheegaynaa marka khaladkaasaa jira haddaan intaan dhaliil sheegay mid aan run ahayn haddii la keeno ee mid aan fabrikeeyey oon anu sameeyey hadday noqoto anigaaba dhagahaasa layga durahaya sidii lo'dii gudoomiye madaxda aad maanta dhaliilays waa madaxdii shalay aad la soo shaqaysay adigoo ah gudoomiyihii gobolka banaadir ahmed duqan guddisho markaas waxaad sheegtaa waqtigan madaxda siday u shaqaynayaan in qaabka shacabkii uu rabo uusan ahayn qaabkii shacabka uu rabay uusan ahayn markii hore maxaad xilka intaad iskaga casishaad u dhihi weysay shacab yahow sidaad rabteen dowladdan uma shaqaynayso oo xilkii dowladda aan ka hay waan ka tegay maya waxaan isbarbar dhigahayay jagada markaan hay hawsha aan qaban karo shacabka u qaban karo iyo haddaan ka tago waxa dhumahaya waxaan marka arkahayay hawsha aan shacabka u qaban karo in ay ka weyn tahay markaan ka tago imaaragtay waxaan qaban karo inay ka weyntahay arkahayay sidaas awgeed anigu waxaan dareen bidahayay anigu mar horaa layga rabay in layga takhalluso dhowr pressure baa laysaaray meero badan baa layga saaray inaan anigu dhaho waan iscasilay sababtoo ah eed baa laga cararahay meeshaan annagu waxaan rabay inayna dadku dhiintarsan asagaa meesha ka tegay oo iscasilay waxaan rabay in la arko waxa in qof shaqaynahaya oo shaqadiisii si fiican u socoto in xilka laga qaaday waxa looga qaaday bas qabiil ayaa looga qaaday darteed soo ma arrintaasaan rabay aniga marka dantu waxay ku jirtay inaan ka tago iyo inaan shacabka u shaqeeyo waxay ku jirtay inaan shacabka u shaqeeyo soo ma garan tan labaad ha dayalsanin markaan ku jiray anigu waan la hadlahay ama guddiga amnigaan ku dhex hadlahay ama wasiir ra'iisul wasaarahaan ku dhex hadlahay ra'iisul wasaaraha hortiisa guddiga amniga ayaan waxaan ku iri yesug ra'iisul wasaaraha guddiga amniga oo fadhiya ayaan ra'iisul wasaaraha hortiisa dhexdiisa waxaan ku iri amni magaaladan kama hadli kartin dadkan jeneraaladan iyo wasiirka amnigu kama hadli karo ilaa tan iyo tan iyo tan iyo la sameeyo mana samayn karaan markaasuu dhahayaa mas-uul ka ah markaasaan wasiirka mas-uul ka ah sababtoo gobolkiina isagu hoos yimaadaa booliiska isagu hoos yimaadaa nabad sugidiina isagay hoos timaadaa anigu marka waxaan ku hadli jiray dowladda dhexdeeda adigu ma ogaan kartid dadkan shacabkana ma ogaan karo anuu hadda shacab baan ahay xaq waxaan u leeyahay dowladdan wixii dhaliil inaan banaanka keenaan u leeyahay sababtoo anigu la taliyana uma ihi umana shaqeeyo
ودانينا وان هي او ودان كيغ وان ودانقنا هي وان وحنو سنه هي ما دام ودان كيغ وحنو سنه هي قلد كي لغل وان شيغينا سبب تاريخ ما له وحا امانيس دد دد عاد انت يمادان اي تاريخ قور هيان وحن او قرينو شيغينو فاكتس وي ورن قف اسكما دليلنا انك مركي صح كو تاغنتينا وان امانينا او صحبي كو تاغنتان لينهي مركي قلد كو تاغنا قلد بان لينه قدوميه انت اد دليل هذا مدخله اد اسو جيدينيس مد لميده aya lagu soo jeedinayay markaad ahayd gudoomiyaha gobolka Banaadir adiguna markaad jir jiraad aad qad anbuur baahinta aad la hadlays waxa dhigi jirtay dadkaasi mucaaradka waxay ka soo horjeedeen horumarka Muqdisho adigana soo hadal lagu ma arko in horumarkii dawladda aad ka soo horjeedeen aniga dhaliil dhaliisha la soo jeedin jiray waxay ahaayeen wariyaal u jeeda gaar ah soo ma garan tarsan waa shaqo xaq ma qabta ma ahayn tarsan wax ma qabta ma ahayn tarsan waxaan u sameeyay ma ahayn waxay ahayd odayadii gobolkan umada waxaan nabadeeyay oo isku geenay oo isu keenay reer Puntland odayadooda reer Hargeysa odayadood aawo odayadeen anaa weydiin oday waliga ay dhaliilay ma arag keen hadda tahay si cajalad oday dhahay tarsan wax ma qaban oo dhaliilay keen ma jirto laakiin telefoon muxuu aha media habaysan oo dana gaar ah kuwaas waan iska celinayaa anigu waan iska celinayaa sababtoo inay been sheegayaan oo ogaa een gudoomiye sidoo kale waxa jirta marka laga hadlayo oo si hoosan u hadleyno wax qabadkaadi inta badan waxa la sheegi jiray in wadadan marka Al-Mukarrama oo maran muhiim u ah dawladda Soomaaliya kaliya inaad dib u habeyn aad ku sameysay laakiin degmooyinkii kale ay yihiin kuwo wiliidansan sidaas ayaa lagu eedeynay waxaad fiirisaa waa joogtaa wadanka aniga markii la ii dhiibay magaaladan sidee ahayd shan degmaan ka talinaynay shan degmo ma ka shaqeyn kartaa magaaladan shan degmo adoo gacantaada ku jirta oo 10 iyo 16 iyo 10 ay ka maqantaa gacantaada ma ka shaqeyn kartaa shabaab baa magaaladan haysta magaaladan dowlad ma haysa waad ogeyd dabka ayay ku jireen dhankiisa kale markaan marayna xabadan isaga ridi jireen xabadan nagu soo ridi jireen magaaladan magaalad gacan dowladad ku jirta ma ahayn that's number 1 number 2 magaaladan magaalo la soo haweysanahay jidkaas ma ka mukarrama cid loo ahaan jiray wax weyn baabuurna ma mar jirin dad maraayna ma jirin magaalada dadku waxa laba inay gadaal u noqdaan magaaladan mugdi bay ahayd magaaladan 9 saac maalinimo waa laga kala tagi jiray magaaladan cabsi bay dadku ku noolaayeen iyo mugdi iyo gaajo iyo maareeyta wasaq bay ku dhex noolaayeen magaaladan goormay magaalo noqotay waxay magaalo noqotay aniga markii la ii dhiibay magaalo noqotay ka horba magaalo ma ahayn mar mid kale waxa weey magaaladani inta jidkani waan dhisnay yes kan kalena waan u soo soconay fiiri waxaan gelinay dab baan gelinay kanaan dab gelinay wadnahan dab gelinay sodonkan dab gelinay waxaan rabnay marka inaan jidadka dhan dhisno waxaan heshiis la galnay World Bank sodon iyo 6 milyan buu hayaa jidka wadnaha iyo jidka iyo sodonka in la geliyo ma laga doonto waa injineeradii ila shaqeynay waa joogan sodon iyo 6 milyan fiish gubern 4 milyan in lagu dhiso markii la ordayo dadka xoolahooda shabshabin la gelinayo maxaa lagu orday sababtu waxay u haysteen World Bank lacagtiisa in ayaka lagu shudoonay u haysteen 4 milyan oo u taala in anaku ka soo xaqiijinay u haysteen in lagu shubay lagu bana shubay World Bank lacagtiisa lacag kale isma dhex gasho lacagta u taala hadda ha ka soo qaadaan waxa u taala 36 milyan trust fund ayaa u yaala ha ka soo qaadaan jidkan wadnaha waa la qiimeeyay jidkan wadnaha iyo jidka sodonka ha ku dhisaan soo ma garan idea-dan yaala Soomaaliya dhan qorax waa jir jirtay ayaa keenay fikirka qorax in la isticmaalo koronto laga dhigo aniga weeye aniga tarsan aha keenay idea-das waa tan hadda gobolada dhan koronto ay ka dhigtay qorax yaa dajiyay qaxootigii dhibaatada badnaa international community ay dajin weyday oo badbaado yaa sameeyay gobolkaas sameeyay aniga ragii ila shaqeynaya gabdhihii ila shaqeynaya ay sameeyeen dawlad san dhexe wax shilin kuma lahayn international community laba bilood baan maamulaynay san u habaynay yaa dajiyay xarada badbaado yaa dhisay annaka dhisnay soo ma garan yaa bulshadan isdhexgeliyay yaa fikiray nidaamkii ahaa fikirkii ahaa maaragtay isdhexgalka bulshada tiiraayo bixinta yaa keenay gobolada dhan inaan u gudbinaa rabnay war meeshani soomaalidu xasad baa ka buuxa uma ogolo qofka wixiisa uma ogola laakiin waxaan odhan waxa keenaya inaan sheego aniga waxay ahayd in bilad laygu siiyo saan u maamulay keligeen gobolka siduu u maamulay qaxootigaad ogeyd 37,000 dad saan u maamulay hadday ogaan lahaayeen iyo 37,000 oo kale haddana ku jira
دولت ده دحه وزير قدي بقى اللي سميه محي كيمدين جاك على سوق هذا جري نكتاب على سوق هذا وقفت إيمانها يا لتوس جري يا 24 أور إسكورت أجنا يا بيها أسمي يا كورنت ده أسمي يا عنت ده أسمي يا دت كيو تري دت كي بن حتى تري ناي سما قرن بوجاك بن أسميني سما قرن ماشي أنا وحاول تجس أتشي بس واحد بدن لا قطعي هذا نحن جرت التعديل بدن أي لكل من يا حقيقة لك كل من قبلها قاركوس كفسي أي لوجي يا كلا كل من هدي أنا مبليس بقى عنتي وجره يا مسؤولي دي ستاي أنا كمسؤول أنا متى بقولي كروح أود بكمله فيري أود وربوريز كيبا إلى الدجال ما هي أنا وحن نقطة قف هير ما ركت موجودة ما كي أسرع عكس جد أود بعلن هيا النقطة موضن دن أو دت كدن أي حل من أسرع دان أو موجود خلدن كسرع دان أيان وحن سري دن كلا أود بعلن وتحفني ساسو ما حفشدي هدان كسر بدبادي الحمد لله يا الله مرجع وحاول ياس تعد وكد حي يا جيستي وحاج جيستي دت يا الله جربا أم نجيب على جربا أنا جا أم نك عن تمي جوجر مايا بوليس جا عن تمي جوجر مايا نبص سويت جا عن تمي جوجر مايا أنا جو كلي جبا ويلش إلى الصعود أم نجي جاني لا ليم يكوي لا لنا أم نجي مقدش ورا كوي لا لنكره صورة قل ما هين أنت لا إيد هاي فيري مده حوينا هو حق عطس ده four times هو حق عطس ده إن أو إيد هو ود أنت هذا ودد كسينا مارك مده حوينا فضلا إيد قبل كان أم نجي سم مسؤول وحاكا قدوميها قبل كان لش غي إيد لش غي هاوس تجينا لش أنا أدرك سنة فيري أنا أدرك سنة لش غاي إيد لش غاي الإيد يده حتى موقته هذا فرصة دي مركز أرادني سام مثل هذا هاي قدومي هذا حلك هاي واقو هلاي أنا وحن قبى ما أف مس practical رون أهان مو أجي practical واحد الجوري جي رون أهان واحد الجوري جي ما أقانا لكن أف وهلا political support أو أف أه وهايستا أستجي كحرنتا مركز إن و كشقيستو أستجي كحرنتا لكن أنا قافنا لا إيمان أقولين براتكلنا لا إيمان أقولين نينو حا لا إيه أركي مركان بهو ورأمني جا أن تلاقو ياش وحلا إيه أركي نين أود درك السنة هاي لا إيه أركي سو ما قرن أود نين بوب أود درك السنة هاي لا إيه أركي نين مقالة دي أمني جا دي إنه كشق يا خبا لا إيمان أرك إيمان أركي نين يعني مركي يمدين بعده بأنا جيه هيستن نمبر ون أنا مترسن أم بدلنا في ردي ون بوا حلقو بلا بترسن على بدلها ترسن على بدلها ترسن على بدلها ترسن على بدلها إيه ورقادي واقص صوب أحد صحيح ما شو مراي مركز إنه شيء يجرين ما أنت بده حينها صوص صحيح شلون برايم نيسر كيف صحيح وزير كأمن جودها جي وحاسة 24 hours أنتو مرات كيستن وين بده حينها هذا سو إذا عد مهم بده حينها نتجي مركز سير بده حينها قدوميها قبل كمش قين كره دادن كل سنة كقبل وحنو ما أتكيسن كره هري هبين ما راح لو ريجها أما بينه أما هدادا نقول كل صونين حلك إيجا غاد باكوير هدا نترين حلك أيام كوير هدادا نقول كل صونين هني وحان قصو الشقيي فيري سنة يبر شباب بعضهم كان هيستي أنكم كمان هنتلينين سو ما قرن صدح سنة يتضرب الوضع أنا لقد دميها سنة يبر شباب بعضهم كان هيستي أنكم كمان هنتلينين كوي يتبان دقمو ما ننتيكرين هل جد بقى يفرنا عن قبل كوكتاكو سو ما قرن سنة بان شقادة عن قبل نوردن وسنة شيخ شريفة madaxweynaha iyo tiim kan markii yimideen aniga dagaalka waa ila dagaalameen tobeela la igiliye ka waran gudoomo gobol oo meerkii magaalada ah oo banaanka albaabka madaxtooyada albaab banaanka lagu celiyay ka war amarkaas askariga xagu ka yimid in gudoomiye gobol oo ka noqdo askar uu dhaama galeysid laakiin gudoomiye intaad xilka haysay soo kama fiicnaan inaad hadda dadka u soo banigto intii aad xilka haysay shacabka u sheegto no qalad weey adoo xilka haya iyo kanood ma sheegi karto waxyaabahaas soo magaran ama waxaan ku sheegaa markan xilka ama buug baan ku qoraya oo ku sheegaya ama markan memorygeyga riya ee maaragtay aan xasuusto xusuustay shaqada qabtay buug baan ka diyaarinahay waxa soo dhan waxa ku sheegaa laakiin lama ogola sharciigu ma ogola dawlad aad kamid tahay inaad wax ka sheegtid gudoomiye markay maqlaan dad badan maxamed axmed nuur tarsan waxa is weydiineen hadafka siyaasadda aad ka leedahay hadafkaada ma fahmin hadafka siyaasadda aan ka leeyahay waxa wadankan oo lagu hiisa ku istaaga waddan kan oo lugihiisa ku istaaga waddan kan oo karaamadiisa iyo sharafkiisa dadkiisa iyo dalkaba uu u soo noqdo waddan kan oo canu kasto Soomaaliya uu tacliin free ah helo waddan kan oo qof kasto Soomaaliya uu biyo nadiif ah uu cabo uu helo waddan kan oo horumar uu helo qof kasto Soomaaliya uu shaqo karaamo leh ee ilmihiisa uu ku masruufi karo uu helo waddan kan oo ciidan xuduudiyadiisa ku filan oo ilaalin kara qaranka helo
ودن كان أو كرامتي سيسو عشت ودن كان أو هيبد دولها يدك الصومالي ده هيبد دي لقي جبيه إن يجيب لقول ده إيه دولية لو دولية يدك إنا سو عليه تحس ويا وتن كله يعني ودن كسياسة دن كله كل إله طبعا ك أنا كل جد جرنا مشرح مدحينا ما تهين الشرح يسا أنا وإلا هذا السيستم أن أقون كما حد لكرنه.